carwo sadam oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Hargeysa artankeeda oona ka mid ah carwooyinka aadka loogu xidhan yahay ayaa waxa aad looga dareemayaa u diyaar garowga ciid al-fadr haddaba mulkiilaha carwada maxamed ibraahim cumar sadam oo ka warbixinaya waxyaabaha ay iibiso carwadani iyo ciid al-fadriga waxa ay ugu talagaleen macaamiishooda ayaa waxa hadalkiisii ka mid ahaa waya imisa branch bay leedahay ama imisa qaybood bay u qaybsantay waxaanu leenahay saddex branch baanu leenahay eedu waa taas oo jeeda biiduna waa tan siiduna waa taa kale ma wax isku wada mid lagu iibiya mise mid walba meherad kastaba wax gaara oo lagu hagaagayay leedahay waxa weeyaan mid waa carwadan oo dhar iyo kaba iyo waxa wixii loo baahan yahay oo dhan waa laga helaa waxa weeyaan hadday habla tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday suudhar tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday sadal tahay iyo hadday agab kala oo tahay carweedba intaba waa laga helaa kuwa kalena way ka duwan yihiin waxaay iibiyaan oo keliyata kabayuga dumarka iyo ragga iyo ciyaalka waayahay horteeda waxaa ka soo muuqda koobab kubadda ay dhalinyarada aad guddoonsiisay ama waxaa jira koobab dhalinyaro badan oo aad adigu maalgelisay oo kubadda cagtaya bal dhalinyaradaas dhalinyaradaas way jirtaa dhalinyaradu waxa weeyaan anagu bahda sportskanu aad ugu xidhanahay waxa weeyaan anaguna waxaanu ahayn ciyaartooyadii magaalada Hargeysa dhalinyartana waxa weeyaan gebigeeduba siday u badan yihiin majoritigoodu waxay aad ku xiiseeyaan kubadda cagta marka meherad kastaaba way samayn kartaa inay samayso 10 qof oo ciyaartooy ama 12 qof oo ciyaartooy sababtuna waxa weeyaan ciyaartooygii waxay kaga fogaanayaan waxyaabihii mukhaadaraadka ahaa iyo wixii kale ay geli lahaayeen balwado fara badan marka waxa weeyaan sidaa awgeed ayaanu dhalinyartana gacanta ugu haynaa midka kale qaybta announcement-iga ii dhahda la yidhaahdo waxay kaga fiican tahay marka ay ku daawanayaan ilaa maa iyo ugu yaraan 30,000 ama 25,000 oo qof baa daawada xawaadle that's why marka ciyaartoygu markay soo galaan ee carwo sadam bilmatalna ay soo galaan ay stikerkii soo qaataan ay sawiradii ku galaan waxyaabihii macluumaadka ee aad ugu aad ay iibinaysa ee meheradu ay ka koobnayd iyagoo pictures marka ay dadku halka ku hadlaan qof kastaaba waa imanaya meeshii si heer caalamiya waye sadam imisa kooxood ama imisa naada ayadii adigu maalgeliso xataa laan ciyaara imika waxa weeyaan allahuma salli calaa maxamed xawaadle waxa weeyaan waa laba naadi naadina waxa weeyaan stadiumka naadina waa naadi kaloo dooga afar naadi bay ka kooban yihiin hadda intaanu gacanta ku hayno ee kubadda cagta noo ciyaarta ma filaysaa inaad waxyaabo kale oo fara badan aad ku soo kordhiso oo jiij badan aad ku samayso meherada waanu ku tala jirnaa waxyaabo fara badan waxa la wixii aanu dhalinyarta u qaban karnaba inaanu u qabanno waayo dhalinyarta bahdii sportska ama lagu oran jiray wasaaraddii sportska ayaa ka seexday marka waxa weeyaan yididiil ayaanu siinanaa dhalinyarta si ay balwadaha uga fogaadaan wixii kale ee aanu qaban karno ee itaalka iyaga ah waanu qabanaynaa waaye maadaama ay soo dhowdahay ciid al-fadridi qiimihii hore imika waa isbedela darka siin jirteen iyo kabaha iyo waxyaabaha laydinka iibsado bal ka sheekee ciidan ciid al-fadriga waxaad ugu talagashay qiimeynta leeg baad ka dhimaysaa oo qiimo dhimis ma u samaysa macaamiishaadii kugu xidhnaa macaamiisheeda haa waanu samaynay waayo waxa weeyaan alaabtoo kale suuqa wixii laga siinayo boqolkiiba 30 waanu ka jabanay 30% baanu ka jabanay waxaanu uga jabannahay waxaanu eegnay danta ummadda baahiyaha meesha ka jira aba allahuma salli calaa maxamed waxyaabahan kale iyaguna imika dhacdhacay ee sidan imika duufaanada oo kale caqabado fara badan baa jira ka mid ah shaqaalaha carwadani oo isna ka hadlaya bal sida ay ula dhaqmaan macaamiishooda iyo sida ay u soo dhoweeyaan macaamiisha iyaga ku xidhan ayaa waxa hadalkiisii ka mid ahaa horta macaamiishan ugu xidhan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah maadaama dadka waddanka ku nool ay dhalinyaro u badan yihiin dad dhalinyaro ayaa inoogu badan dadka wax naga iibsada iyo dadka waaweyn marka dharka dhalinyarada had iyo goor aad nooga iibsada wax dadka dhalinyarada dhar hadday bahda sportska noqoto hadday kuwa kale fashionka noqoto kuwaas aad noogu xidhan anaga wax naga iibsada had iyo goor dhalinyaro badanna waad kaga shaqaysaan baan filayaa carwada dhalinyaro fara badan baan kaga shaqaynaa dad badan baan kaga shaqaynaa ilaa 9 qof meelahaas cabdi maxamed telefishinka caalamiga ee badda cas 24 magaalada Hargeysa